kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan iyo si walba muuqaalkan idin soo gaaraya waxaad idin leeyahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr ku soo dhawaada barnaamijka salaamaha ciidda oo si toos ah idinkaga imaanaya magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya maanta si weyn ayaa looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee munaasabadda ciidul adxa waxaana ay dadka si wadajir ah ugu tugneen masaajidda waaweyn ee ku yaalla magaalada muqdisho si gaar ah masaajidka ismaaciilka islaamka oo uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya kula dugaday kumanaan dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka gobolka banaadir hase yaatee qaar ka mid ah shacabka muqdisho oo aan la dhexqaadnay mikrofoonka muuqaal baahiyaha c b a ayaa hambalyo iyo salaan u diray ehelkooda aqribadooda iyo asxaabtooda iyagoona la wadaagay maalinta koowaad iyo farxadda munaasabadda ciidul adxa xildhibaan ku soo dhawoo telefishinka c b a marka xigana ciid wanaagsan aan ku leeyahay bal ku soo dhawoo c b a waan dhowahay ciid wanaagsan kullu caam waantum bikhayr ummadda soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo joogaan insha allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa in iyadoo halkan ka wanaagsan barwaaqo ay tahay abni iyo nabad la gaaray inuu ilaahay nagu gaarsiiyo meel walba ay joogaan waxaan ka rajaynaynaa ummadda soomaaliyeed inay isu naxariistaan dowladnimadana laga shaqeeyo waa tahay xildhibaan ciidan wuxuu ku soo aaday xilli magaalooyinka dalka qaarkood ay ka soo codaan dagaal beeleedyo oo ay qayb ka ahayd dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada baraawe kan hiiraan ka taagan gobolka hiiraan gobolka maxaleeda gobol nugaal magaciisa garowe ilaa sacanood bal ka warrama dabcan waa mahadsan tahay waxaan rajaynaynaa horta ummadda soomaaliyeed inay ay dib u fiiriyaan taariikhda lasoo maray waqti adag baa lasoo maray khilaaf iyo dagaal waxaan umalaynaynaa in ummadda soomaaliyeed intay soo mareen ay ku filan tahay in hadda lasii raadiyay weli ii sheeg adii dagaal iyo qabiil in wax lagu raadiyay in cudud iyo hogaami kooxeednimo la raadiyay waqtigeeda waxaan umalaynaa in nagu filan waa soo qaadanay intaas cashar hanooy noqoto ummadda soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa waxaa waajib nagu ah inaan intaa wax ka barano oon adduunka sidaan u gaarnay adduunkii aan ka xirnay ummadihii caalamka aan ka xirnay dowladihii caalamka aan ka xirnay dad tokoorana waxaa noqonay de hadday eerboorada caalamiga aan mari karin adduunka aan lagu aqoonsanayn marka waxaan rajaynaynaa ummadda wax wax ku gaari karna keliya waxay tahay inaan dowladnimadeena iyo soomaalinimadaa naga filan oo nagana badan marka waxaan rajaynaynaa insha allah waxyaabaa meelaha ka socda magaalooyinka iyo ii sheeg adii deegaanada soomaaliyeed inu maanta ka waantoowaan odayaasha soomaaliyeed oo culimaadiinkan ay u kacaan cadowga keliya soomaali leedahay waa shabaab shabaabkaasi laysaga dhicin lahaa ummadda inay u midoodo marka waxaan rajaynaynaa taas in si dhaqsi leh loo hadlin doono dowladda iyo xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa inay si dhaqsi leh wax looga qabto waayo laguma fiirsan karo dadka abaaray ka soo baxeen dhibaatooyin badana haysta in haddana colaad loogu daro waa nasiib darro aad u weyn marka waxaan rajaynaynaa insha allah iyadoo islaamnimadeena iyo soomaalinimada aan kaashanayna inaan ka gudubno dhibaatada insha allah xildhibaan arinta baraawe haddii aan dib ugu soo laabano arintaas sida ay dowladda u wajahday bal sidee baad u aragtay dabcan dowladda iyo xukuumaddu waxaa loo diray wakti isugu jira ciidamadii maxkamadihii ilaa wasiirkii kaashandhigaa tegey waxaan rajaynaynaa insha allah in hadda lasoo xaliyay halkaasna ay ummadda meel fiican wax la keenay waxba dhammaystir waxba isaga baahan laakiin waxaan rajaynaynaa in dadkii u qaabilsanaa meel wanaagsan ay u marayaan meel fiicanna wax keeneen inta ugu dambaysana waa la dhammaystiri doonaa annagana waa la socon doonaa insha allah farinta ugu dambaysa ummadda soomaaliyeed mar labaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaan rajaynaynaa insha allah ciidaha intaa ka dambeeyay in ummadda soomaalida oo intaan ka nabad ah ummadoonan dagaal iyo wax laga saato aan ahayn horumar lagu tartamaayo ay soomaalidu ii sheeg adii umidowda soomaalinimadeeda iyo waddaneedeeda insha allah inaan gaarno aad baad u mahadsantihin c b a bismillah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan gaar ahaan shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam waantum bikhayr waxaa idin rajaynaa sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo waddanka xoreysan qof kasta iyo qof kastoo soomaaliya waxaa u rajaynaynaa inuu si nabada deegaankiisa iyo meesha lagu soo dartay iyo meel kasta inuu nabad ku tago waxaan rajaynaynaa khabaaristan inuu ilaah naga xoreeyo waana mahadsantihin xildhibaan hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo ka mid tahay xildhibaan laga soo doortay koonfur galbeed soomaaliya magaciisa baraawe waxaa ka dhacay dagaal markii dambe dagaal qabiil noqday sida hadda dowladda ay u wajahday iyo xalka sida loo raadinayo sidee baad u aragtay si wanaagsan oo arkaa wixii dhacayna waa ka humahay inta dhimatana waa uga tacsiyeynaya inta dhaawacna ilaah waxaa u rajaynaa inuu u booyadhayo arrintana dowladda iyo shacabkiiyaa galay waa aragtay oo waxaa tegay maxkamadihii iyo garsoorkiiyaa tegay alxamdulilah baarlamaankan waxaa loo xilsaaray guddi oo arrintaas ka soo talabixiyo oo warbixino soo dhegaysto iyagana way maqan yihiin insha allah waxaan rajaynaynaa wixii warbixina soo aruuriyeen inay baarlamaanka noogu keenaan insha allah wamahadsantihin ilahi subxana wa taala in allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim haddaan go-aansanno maanta inaynu ka baxno waxaan ku jirno runtii waxay noqon doontaa wax weyn ayaan soo kordhin doonaa dadka soomaaliyeed sida meelba laga sheegay
وددكو أمانا رنتي وحتر إيو هول كرنمو لكن إيه قدوه دو قسم إستان أيهود مانايت وحان لان نهايب حد كدن بيهو إن شاء الله تلابا دا سي نخدنو تلابا دا وخاد دونو عيدان عيد يدكو عيدا نبض إيه بالواقع إيه هرمر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مانتا ومان لادوين وحوية عيد الأضحى سونا كسن قالوا يدي مقالة هذا قيمة بدن ما شاء الله تتكوى وده فرح سيهي وتكن نف رير والبنف وقلا حافظ والبهلي باكا بسل ما شاء الله أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مقعي قوى شافيع بالة مانتا وحان هل كان هم بريد عيد كلاو ذا قايا دمان مدى إسلامكا كارهان ومدى الصوماليات وحان لي كل عام وأنتم بالخير سنة كان سنة كسك على فرحة ذي برخوش ذي برواطة إليه نو جارسيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وعرفات آذن عبد الرحمن دمان وحان سلامة يا ومدى الصوماليات ميل والبعيد جوكتا دمان مسلمين تا عالمكا عيد وناكسن علي عيد وناكسن فكور ريسو علي حنبليو كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إلهي سبحانه وتعالى عيد سنة كبا إن شاء الله تعالى سنة خير هينو قدبو أعماش رسوس مي خير كهين إن شاء الله تعالى هينا كاقبلو مركا أغهر رسنا وحن حنبليو ودير يومد الصومالية يومد السلمين تمرك ستيجوغان وحن لأي حنبليو عيدا عيدا إن شاء الله تعالى فرحات يبرواقا يرهين إن شاء الله بشبش كوغارا كارهان وحن لأي يومد الصومالية إلهي سبحانه وتعالى أمني إيو حسلوني إيو ونمض إيو هورمر يبرواقا هور سيدو وأنا مركي يقول رئيس إن شاء الله تعالى مقالة مقدشة عن عيدة كنت كذا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أمد المسلمين تا ملك سوي تشوغان وحالي هاي عيد مبارك كل عام وأنتم بخير مقا عيقو وعبد الرحمن عبد المحمود نالكان ومقدشة وحاكا سوي عيدة دقمدة حلو ذاك أمد المسلمين تا ملك سوي تشوغان وحالي هاي عيد مبارك كل عام وأنتم بخير وحان سيقار هالكان وغا السلام إياه وأنا وغا حنبلين إياه فمل كيغا او ايغو هوريسو هويداي ان حاوه هرسي اباهي ابشر محمود يا دمان ولا لهي دمان انت اصحابي ان هاي قرابه ملك سوي جوغان وحا ليه ان مبارك كل عام وانتم بخير وحان ورن لها ان ابي هويه ولال دمان اهلي يا اصحاب انتي مسلمين اي امه الصوماليه دمانتين عيد عدون السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته انت ما باكو سلامي امه الصوماليه دمان ديل كاستي روغان انو كسلام او سلامتي سدانك او اه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما لها عيد فيل عيد مبارك لها أنا أوجيك ما يبغاه لكلمي ZBA ما شاء الله عيد إذا أنك فرح سنة ما لها أمد سوماليد ميل كستي يروجان عيد من أحسن مقالة من دوس يا بسون هاي فرحنا من دوس وكل جرا هذا يجي فرحنا هاي هذا ما جو وحقلنا جو دكان عيد مبارك كل عام وانتم بخير ومدى الصوماليات نبان كامبالي من الكستيو روغان إذا عرفين كامبالي يا غارها ومدى الصوماليات كامبالي يا مبلا عيد مبارك كل عام وانتم بخير ورحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر نمان أمد الإسلام كميل بيجوان وحالها عيد ناكسن غارها أمد الإسلام كالصوماليات نحن لها عيداً عيداً إليها نوغار سيو برواقو وضنكو أمنية بهذا سي بي أنا وحن لها آذة وماسنتين ما دام أنا قلصوا أخي بغادتين عيدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أمود الصوماليات وحن لها عيد وناكسن دمان أمود الصوماليات معانت ومعانت فرحاليات ألقى الحكي سلامة يا هويدي الله نحرزتو عبهي دمان ورع لها عبد السلامة يا معانت ومعانوه مساعدة اسمهيسة يا جوجنا سحبتي لمشان وأدي لهم سلامة يا مركا خير بدنا بعيد رجينا إن شاء الله عيد لما إذا ما يعي وفرح هذا حكين محمد والله درين كي جوا حاول لما عبد الكريم أنت مسلمين تسوي فرح سنين سين لما إذا أو فرح سنة هاي وحاله يقف قصوى مسلم فرح حتى عيد حتى هالكي بعد مشات كان سبيس جوا ما أنت خلال كذي اتلاع أنا جني وحاء وبي ما ذا كونه مقدش دك ماذا كحظة وكاسة قبل كبنادر يا هل كان كسؤال هذا halka waxa ka salaamaya ubahreen hooyadii macaan oo dunidan ikhantay ayaa ka salaamaya oo aad u jecelahay iyo aabahay iyo dhamaan ehelkayga qaraabadeeda iyo walaashii macaan jiro CBA markii xigana magacaagu ku bilaaw xidna waa dhawahay in la mid ah magacaygu Xasan Bashir Cabdi hay Xasan ka waran dareenkaaga maanta maalinta koobaad halkee baad intaas maanta aad aan faraxsanahay masafada dheer ka imaaday degmada Kaxdo meeshii ku taal ogtahay aan ka imaaday musaafir yar soo jiraa aad u faraxsanahay
halka waxaan ka salaamayaa dhamaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan familkayga si gaar ah hooyada iyo abahaan halkan ka salaamay waxaan leeyahay ciid mubaarak ah leeyahay ciidan ciideeda nabada iyo barwaaqada aan u gaarsiin leeyahay waa maasintiin TV ga CBA runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabada ciida ciidul fajr waan ku tukanay masjidka isbahaysiga umada Soomaaliyeed runtii maanta waxaan la tukanay madaxweynaha xukuumadda Soomaaliyeed Cali Bashar Cali Sheikh Mahmud ana also farxad weyn inoo tahay in halkan mataqaana ku dabaal degno ciidan quruxda badan runtii dhamaan umada Soomaaliyeed noocyada kala duwan daafaca caalamka meel walba ay joogan ayaan wax leeyahay ciid wanaagsan ayaan leeyahay waan mahadsantihiin TV ga runtii ciidan waxay gudoon tahay ciidaha kale ciidan waxaan la tukanay madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya la tukanay oo aan isku garab tukanay farxad weyn ay tahay oo markii ugu horeysay aan madaxweynaha la tukado taasi igu duwan tahay ciidaha kale taan soo dhaafnay horeeyte may baan tan baliyan ku daray dhamaan muslimiinta caalamka meel ka sii rogan meel lahaa ciid mubaarak ciid wanaagsan ida faranayn gaata geekamay baa muslimiinta meel leen lam idooda leen ciidi lamaad oo community ya geekning ah oo ciidul allaha ah maasha allah idan ka faraxsana dhamaan muslimiinta meelana hambalyo gaar ahaan ummada soomaaliyeed meel ka sii rogan hambalyo ciid wanaagsan ciid wanaagsan taqabbal allah minna wa minkum salih al a'mal bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyi ba'da halka waxaan ka salaamayaa dhamaan ummada soomaaliyeed magacaygu waa maxamed isaaq aadan waxaan halkan ciid mubaarak ugu diraya dhamaan ehelada qaraabada ummada soomaaliyeed meel walba ay joogan waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kullu aam wa antum bi khair waxaan rajaynayaa barwaaqo basbas iyo wadanka oo nabad noo noqdo inaan ku ciidno insha allah hadii ilaahay raadi rahim waxaan u hambalyeynayaa dhamaan ummada soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxaan leeyahay kullu aam wa antum bi khair waxaan leeyahay bal mar dad ha is caafiyo oo ducada ha la badiyo oo mar dad takbiiraadkii ha la badiyo oo allah ha la xuso oo mar dad sidii shariicada dad amartay ha lagu socdo nabadan ha lagu dadaalan leeyahay aad ayaan dhowahay aan wadaagsan alxamdulillah aad aan fiicanahay mucaafi rabbi ciid wanaagsan aad iyo aad ayaan u wanaagsanahay maasha allah bismillaahi raxmaani raxiim ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta gaar ahaan dadka soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan saalix al acmaal sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo ilaahay nagu gaarsiiyo waxaana salaamayaa si gaar ehelkayga asxaabtayda iyo xaaskayga waana maasita بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم لا تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون أما بعد أنت أسكدب وحان قدهان muslimiinta meel walba dunida ka joogan aan la qaybsanaya oo aan la wadaagaya hadii aan ahay maxamed gale xasan oo ku magac dheer surcad inaan la qaybsado farxadda munaasabada ciid adxa waxaan ku suganahay masaajidka isbahaysiga oo ka soo horjeeda xarunta baarlamaanka saasna uga dheereen afaafta hore ee madaxtooyada salaadi si wacan baan u tukaday alxamdulillah ilaahayna subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa nabadii barwaaqaalaha inagu gaarsiiyo intaas kadib dadka wajiyashooda waxa iga muuqday farxad iyo marxabeyn iyo salaan diiran iyadana madaxweynaha oo dadka salaan diiran la dhaqaalay marka alxamdulillah madaxweynaha si wanaagsan ayuu munaasabada ciid adxa ee salaada inaga la qayb galay si wanaagsan especially waa ii salaamay inkastoo markuu salaamayay xashiq maxamed qoslay marka maasha allah waxa laga yaabaa inay farxadda ka tanbaysay iyo qaabka aan u salaamay marka intaas waa intaas marka waan idin kaga mahad celinayaa hadii aad tihiin bahda CBA kuleto ciidii hore haddee waxyaalaha iiga duwanta waxaa ka mid ah ciidii hore waxaa hoggaanka dalka hayay madaxweynihii hore ee qaranka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo haddana waxaa xilka haya oo sanadkan ah oo 2023 ah xashin sheekh maxamed oo ah madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya marka ciidan iyo ciideedii kale hadii aan kaaga jawaabo taasaa jawaabta marka kulleyto dalka insha allah waxaan jeclahay in nabad uu ku jiro waxaan jeclahay sanadkan sanadkiisa ciinaha arki doono waddankii barwaaqo ah iyo jilib oo la qabtay maadaama phase 1 sida uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed afka iga soo dafee
حسن الشيخ محمود وشاغي وانا اعلامي ان غودهان نمن كان نبديد كا اوركا الشباب اي بنيستي ددك اسلامكا ديدكو اي ان او ارخان ييلين دد شعبا ماتي هويه عيال سبيئه اوايل انت بقى انا ادير نحن وان كان دقنين او ادو قبتيد هلي بيرا لا سوغتا ولا ججرا لا عنا ددك ديغودي marka ilaahay horta nimankaas dadka allah ka qabto muslimka allah ka qabto een gaar ahaan islaamka soomaali allah ka qabto waa dad nigu dhex jira de hadii aad dad ka waran tintada waa iska ilaalin aad oo timo jiray tagay iska ilaalin karta nimanka marka waa saas marka waxaa la rabaa in dadka shacabka ayaku ay iswaaniyaan ayaku kii qaldan ay ma taqaana gacanta qabtaan qof kasta intaan hadda isbahaysi masaajid raasi ku sugan qof kasta guri buu ka yimid guri kasta hadii ala qof oo mas'uuliyad iska saaro qarax ma imaadeen madax jibis ma imaadeen al shabaab ma imaadeen qaar qarax lagu xiro ma imaadeen marka annaku amniga aan ka qayb qaadan hadii aanan shacabka Soomaaliyeed wixii dawladda ah waa gooni laakiin shacab hadii aanahay aan ilaalinno nabadgelyada iyo dalkan sidii ajnabiga ugu soo qulqul lahayn dawliya dawladaha shisheeye ay u iman lahayeen Soomaaliya xilligii hoggaanka u hayay Allah u naxariisay Maxamed Siyaad Barre the lion of the africa libaha africa ay maantana waxa way u jeedin meesha taagantahay marka waxa way wadanka Ilaahay aanu hagaajiyo cid kasta oo ma taqaana isku dayda inay shisheeye ay garab bidaan ama ay u miciidaan ama shisheeye kalkaal ay noqdaan Ilaahay uu la xisaabtamaya mas'uuliyiinta ugu sareysa Ilaahay Rasuul Saare Xamse Cabdi Barre ku dar ninka hoggaanka ugu sareeya Xashiq Maxamuud ah gudoomiyaha baarlamaanka wasiirada xildhibaanada gudoom all of them waxa ku abtirsta ama sheegta magac mas'uuliyad oo dowladnimo waa la weydiinaya marka waa in qof kasta mas'uuliyadiisa Ilaahay baa kula xisaabtamaya mas'uuliyadaas Ilaahay baa mas'uuliyadaas kula xisaabtamaya sidaas darteed waa in xaqqa islaamka la iska ilaaliyaa waa in ummada cadaalad loo cadaalad falaa saqiir ila kibir intaas ma ku soo gabgabinaya anigu hadda aan mikrofoonka qabsaday ilaayo yaa waan wadayay marka waa maasiintii munaasabada ciid fadaxa ba ummada guud ahaan la qaybsanaya asxaabta aan aad u maasiintii dhamaatiin salaam yaa ciid wanaagsan ummada Soomaaliyeed dhamaantooda sidoo kale waxaan alle ka waxaan alle u baryayaa dadka xujeeda in ilaahay uu ka aqbalo xajkooda anagana soonki aan shalay aan soonana ilaahay inaga aqbalo wadankeena ilaahay inoo xasiliyo waxaan leeyahay dhammaan ummada Soomaaliyeed si kalgacayl ah farxad leh kuwada ciidaysta ilaahay nabad sanadkan sanadkiisa dambe ilaahay inuu gaarsiiyo insha allah waxaan rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ama ciida ciideeda aan gaarno ilaahay idinkiisa wadankeena oo xur ah insha allah تقبل الله وعن الله عيد مبارك كل عام وانتم بخير ومالنتي كواد عيد الفطر عيد الاضحى مالنتي كواد اي نوت هاي قرانتي ومالين نو فرحليت مالنتي غوريس مساجد كاسبخيس كان كنت كان اين اي تاي انت كل مساجد كلا كلها انت بدن لكن وا مالين فرحليت دمان امده سوماليد وحا لها كل عام وانتم بخير ميل كستو اجوبتين عيد مبارك انت مغعي موقي اي تقانا بو الله هاي عيد مبارك كل عام وانتم بخير عبد القادر محمد سي بي اي مغادم دوشو